hindisaha mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegay inuu buray iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ay ka hor yimaadeen arrinkaasi warkan waxaa eegaya waryaheenna cabdulaahi cismaan cadaani xogeyaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdikariin xaaji cabdi buux ayaa shaaciyey inuu buray sharci ahaan mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo qoraal uu soo saaray xogeyaha loona diray guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa lagu sheegay in tirada soo gudbisay mooshinka ay tahay 78 xildhibaan sidaa daraaddeedna aan la horkeeni karin golaha mudane guddoomiye aniga oo gudanaya waajibaadkayga ah mas-uulka maamul ahaan golaha ugu xil saaran xaqiijinta dukumentiyada golaha tirada qoraallada saxiyada soo jeedintaana loo soo gudbiyey oo dhammaa 92 haddii laga jaro 14 waxaa ku soo haraya hindisaha 78 haddaba tirada xildhibaanada ku soo haraya hindisahan ee xaqiiqda ah ma buuxinayo tirada uu qodobka 92 farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo sharciyadeedu ansax ku noqon karo 3 meelood meel ayaa lagu yidhi qoraalka xogeyaha sidoo kale xogeyaha golaha shacabka ayaa warqaddan ku qoray in guddoonka golaha shacabku la socodsiiyey in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya 9-ka bisha 2-aad 2018 uusan soo buuxin shuruudihii dastuuriga ah ee ku xusan warqadda shalay ayaa ahayd markii labada guddoomiye ku-xigeen ay soo saareen warqad ay ku hakinayaan howlaha golaha shacabka iyaga oo tilmaamay in guddoonka guluhu ka dhex jiro khilaaf dastuuri ah u baahan in laga gaaro xal degdeg ah dhinaca kale kulan looga soo horjeeday mooshinka laga keenay madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada muqdisho warkan waxaa eegaya waryaheena cabdiqani bashiir xuseen kadib kulan ballaaran oo maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye ayaa waxa ay ku taageereen dowladda federaalka soomaaliya afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye nabadoon cabdinuur axmed diiriye oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa ka digay mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana uu cabdinuur axmed diiriye cali ku nuuxnuuxsaday in ay dhibaato ka imaan karto mooshinkaasi ha yeeshee loo baahan yahay in madaxda dalka ku kala baxaan hanaan waafaqsan dastuurka iyo sharciga u degan dalka kulley hadda maantay odayaasha soomaaliya waxa ay ka hadleen ee dhibkan keenay waa wax odayaashu ay isleeyihiin ama yimaadaan oo maaragtaa xilka qaadis iyo maaragtaa kacdoon iyo mooshin iyo culays aad iyo aad usoo siyaaday oo dowladdii soomaaliya dhexdeeda laga sheegaayo ayaa maaragtaa ummadda soomaaliyeed waxgaradkeeda qaybada kala duwan ka dhawaajinaaya waxa aan rabnaa annaga aan soo jeedinayna haddaana odayaasha soomaaliyeed in dastuurkii la qoray ee dowladda federaalka u yaalla in lagu kala baxo waxaan kaloo ka soo horjeednaa in wax la rido oo dowladda soomaaliya maanta inay iyadu maaragtaa dowladda soomaaliya la yidhahdo maantay waa khilaaf dhexdeeda waa ka soo horjeednaa waxgaradka soomaaliyeed haddaan nahay dhinaca kale nabadoon muxudiin xasan afrax oo ka mid ah waxgaradka soomaaliyeed ayaa madaxda dalka ka dalbaday inay is-ixtiraamaan islamarkaana noqdaan kuwo mar walba isla shaqeeya si aan hakad u gelin howlaha dowladnimo ee loo hayo ummadda soomaaliyeed madaxdayna mas-uuliyiintayna aan shalay dooranay oon samaynay oon gacantayna ku samaysanay waxaan rabnaa in la isu safro ay dhacdo isla shaqayn ay dhacdo isu tanaasul dadku waa baalan yahay aan lagu kor yaniaan hakad la gelin howlihii horsocod ay rijaynaayeen inaan hakad laga gelin oo wax dibunaqasho ah in laga ilaaliyo aan ku celcelinayna waxaan qayla dheer ku leenahay soomaaliya waa daalan tahay waxay u baahan tahay horusocod waxay u baahan tahay qaranimo uma baahna burbur uma baahna iska qabsi dhinaciisa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hawiye maxamed xasan xaad oo ka hadlay kulanka ayaa shaaca ka qaaday in odayaasha dhaqanka ay diyaar u yihiin xalinta khilaafka soo kala dhex galay madaxda dalka sida aad la socotaan saacadii aan soo dhaafnay waxaa ku soo kordhay saaxada waxaa la jeclaysan karay ummadda soomaaliyeed odayaasha dhaqanka waxay u yihiin lafdhabar waxay u yihiin aas-aas waxay u yihiin wax tooseeyaal haddii marka aan aragno waxyaabo nala qaldan ama aan ku wanaagsanayn dowladnimada iyo soomaalinimada iyo cabirka saxda waa in la isweydiiyo odayaasha dowrkooda marka muxuu yahay waa shirkanu sidaasu ku saabsan yahay
marka waxaan rabnaa inaan meeshaas ka qaadano hadii Alla idin wixii nagala gudbo oo saxitaana oo nasaxayna oo masiirka umadda Soomaaliyeed baal daamka gelka. Hadalka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhashay mooshin la sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka ayaa bogaadisay kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida warkan uu ku eegay wariyaha Xasan Kaafi Xuseen Axmed. Kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya wafdi ka kala socday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa looga hadlay isbeddelka iyo horumarka kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa bogaadisay kobaca dhaqaalaha oo ay sheegtay inuu haatan ka hanaqaaday dalka Soomaaliya, waxayna ku ammaantay dowladda uu hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay uga go'an tahay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale ballaarinta ruunta canshuuraha, iyadoona IMF ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay shalay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegaya in hay'adda lacagta adduunka iyo IMF ay la dhacsan tahay hanaanka ay haatan wax u wadaan, isla markaana ay isku fahmeen dhammaan shuruudaha caafinta deynta Soomaaliya. Miisaaniyadda dalka Soomaaliya ee sanadka 2019 ayaa korortay taas oo gaartay 340,649 dollar. Awalo way xusid mudan tahay in guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda alunsashada lacag gaaraysa 42 million dollar. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey warbixinta hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Warkan waxaa eegay wariyaha Guuleed Cumar Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si aad ah u soo dhaweeyey warbixinta ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka IMF, taasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ku socoto waddadii horumarka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in si run ah ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay hore u sii socoto, isagoona soo dhaweeyey warbixinta IMF ee la xiriirta barnaamijka deyn caafinta ee Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in tani ay calaamad u tahay go'aanada iyo dadaalada mira dhalka ah ee Soomaaliya ku tallaabsatay muddadii koobneed. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto dadaalka ay ugu jirto hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka si bulshada loo gaarsiiyo guulo horumarineed. Warbixinta ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka IMF oo lagu daawacay bogeeda rasmiga ah ayaa ku sheegtay Soomaaliya iyo hay'adda inay si wadajira u gaareen heshiis looga gudbay dib u eegistii koowaad ee wejiga saddexaad ee kooxda la socodka barnaamijka deyn caafinta Soomaaliya, isla markaasna waxay bogaadisay dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay kobaca dhaqaale iyo hanaanka maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka. Maamulka Puntland ayaa isristaa ku sameeyey dibadbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya iyada oo garwa lagu xirxiray wariyaalka howlgalaya halkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inuu ka laabtay dacwad u dhexaysay isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami ayaa qoraal uu soo saaray maanta ku sheegay inuu ka laabtay dacwaddii uu u gudbiyey dhowaan maxkamadda sare ee maamulkaasi xilli maanta lagu waday in maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay guda gasho dhageysiga khilaafka u dhexeeya labada mas'uul ee maamulkaasi. Cabdixakiin Cami ayaa 6 December dacwad ka dhan ah madaxweyne Gaas u gudbiyey maxkamadda sare ee maamulka Puntland, waxa uuna kaga codsaday in ay maxkamaddu kala saarto isaga iyo madaxweynaha maadaama ay isku khilaafeen magacaabistii guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka ee golaha wakiilada maamulkaasi. Cami ayaa go'aankiisa sheegay in uu uga laabtay arrimo badan oo uu xeerinayo maadaama ay dhowaan ku soo fooleedahay gudaha Puntland doorashada guud ee maamulkaasi.
saddexdii bishan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha baarlamaanka Puntland, waxaana ka dambeystay wareegto kale oo uu isna guddigan ku magacaabay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey. Inkastoo xubnihii uu magacaabay ay badi diideen magacaabistaasi, arrintaas ayaa waxa ay dhalisay in labada mas'uul ay iskaga hor yimaadaan, inkastoo ay hadda wax walba u muuqdaan kuwa sidoodii caadiga ahaa ku soo laabtay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa maanta ishortaagay dibadbax ay dad shacaba ku taageerayeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamada ayaa kala eriyey shacabkan oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee gudaha magaaladaasi Garowe. Dhanka kale, wariye ka tirsan idaacad lagu magacaabo Radio Garowe ayay ciidamadu xireen muddo kooban, inkastoo markii dambe la sii daayey. Ciidamada ayaa qabtay saxuufigaasi xilli uu ku guda jiray duubista isku soo baxa dadweynaha. Arrintan ay ciidamada ammaanka maamulka Puntland maanta sameeyeen ee ay ku kala eriyeen dadka shacabka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uusan hadda fiicnayn xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday qabashada iyo qaadashada baasaboorka Soomaaliga oo muddooyinkan xanibnaa. Warkan waxaa eegaya wariyeena Maxamed Axmed Jimcaale. Xilli in dhowaanahan dib u qaabeyn aad u sarreysa lagu waday baasaboorka Soomaaliya ayaa maanta waxaa dib u bilowday qabashada iyo qaadashada baasaboorka, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Tallaabadan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood ay saameyn ku yeelatay muddada hakadka uu ku jiray sameynta baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa dib u casriyeyn ku sameysay sistamka ay ku shaqeyso, waxaana xubno ka tirsan hay-addaasi oo aan xiriir kala sameynay arrintan noo xaqiijeen in bulshada ay u adeegaan wixii haatan ka dambeeya dareemi doonaan adeeg hufan iyo hannaan casri ah oo ay waayi doonaan. Waxaan dib u qaabeyn ku sameynay aadna u qurxinay hannaanka uu ku soo baxo baasaboorka Soomaaliyeed, iyadoo weliba hab casri ah uu u soo muuqanayo sawirka ka soo muuqda baasaboorka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo nuqul ka mid ah heshiis shabakadda warbaahinta Shabeelle. Guul ayay noogu dhammaatay ayaa lagu sii raaciyay qoraalkaasi. Maalmihii u dambeeyey oo aan la daabicin wax baasaboora ayaa aad looga dareemayay bulshada baahidaasi qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ka duuleysa middaas ay dardar gelisay howlaheeda ku aadan baasaboorka samayntiisa iyo qabashadiisa intaba. Waxaana hay-adda ugu dambeyn ku guuleysatay in maanta dib u bilowdo shaqooyinkeedii soo saarista iyo qabashada baasaboorada, iyadoo maanta mashquul iyo saxmad aad u badan laga dareemayey xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibadbaxyo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan faahfaahinaya. Waa boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena loogu soo horjeeday mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha. Dibadbaxa ayaa ka dhacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah mooshinkaasi. Haweeney ka mid ah dadkii ka qayb galay dibadbaxa ayaa dareenkeeda ku cabirtay tixdan gabayga ah. Dadku israaciin oo dhammaantood yihiin dadaal, haliyayga Farmaajo maalinku kursiga hantiyay, ayaynu nabad helnaayo dulmigiina naga hareeyay. Sidoo kale, qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo.
dadka dawladda madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo ka soo horjeeda in ay yihiin dadkii laamiyada faafaaday iskada wax kala arkay in laamiyadii dhagaxii ku jiray yacni xataa hambayn waayey ee hantidii qarankii soomaaliyeed dhacay maantana sida lagu sii jiro ee dantooda shaqsiga ah ka fakaraya ee aan maaragtay dal guud iyo mid qaran iyo xoog iyo awood in soomaaliya yeelata aan rabin waanan camaaleena boqolkiiba boqol baanan taageersannahay dawladda farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyaga ayaana matala degmada dahar ee gobolka sanaag sida laguga taageeray madaxweyne waxaanu leenahay qolyaha qaran dumis dhulka aad tihiin madaxweyne kor way mici ku dhiiglaha way mihiba ku dhiiglaha way madax ku dhiiglaha way ilaahay waxaan uga baryay haddaan na khayaamtaan ilaahay inuu kaan kara caloosha idinka geliyo haddaan na khayaamtaan war soomaaliyaatiina ilaahay ka baqa war dadka khayaarada ka daaya war waa idin aaminay shalay ayay ahayd markii dibadbax kan la mid ah uu ka dhacay magaalada muqdisho kaas oo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka banaadir oo muujinayay sida ay ula dhacsan yihiin una taageersan yihiin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo halkaad warkaasii kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee shabelle madaxweynaha iiraan xasan ruuxaani ayaa sheegay in dowladdiisa ay soo dhoweynayso wadahadallada u bilowday dhinacyada isku haya dalka yemen in lagu dhammeeyo colaadda dalkaasi wadahadal xasan ruuxaani ayaa tilmaamay in dalalka khaliijka ee ku duulay yemen ay ogaadeen in wadahadallada nabadda dalkaasi uu yahay midka keliya ee looga gudbi karo xaaladda hadda jirta madaxweynaha iiraan ayaa daboolka ka qaaday in iiraan ay garab taagan tahay shacabka yemen islamarkaana ay soo dhoweynayaan shirka qaramada midoobe ay garwadeenka ka tahay ee lagu qabanayo dalka swiden wadahadallada swiden oo u dhexeeya mucaaradka xuutiyiinta iyo dowladda yemen ayaa waxaa looga gon leeyahay in lagu soo afjaro dagaal muddo ku dhow 4 sano ka socdaa dalka yemen qaramada midoobe ayaa sheegtay in colaadda yemen ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo qofood islamarkaana ay ku barakaceen malaayiin kale waxaana dalkaasi uu qarka u saaran yahay xilli macluul adag in ay ka dilaacdo warkii ood kala socoteen idaacadda shabelle magaalada muqdisho khiyaartana dhageysanaysay xilligan way nagaantaa cidda warkana uu seego waxay dib mar kale oga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ah radio shabelle .com ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka banaadir iyo gobollada dalka in doctor maxamed cabdixamiid oo u dhashay dalka syriya kana howlgeli jiray isbitaalka somali syrian uu dib ugu soo laabtay shaqada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kul caam waantum bikhayr nuxib an nucayad cala alshacab asoomaali alshaqiiq ana kunt fi ijaaza fi ramadaan zahabtu ila turkiya min ajli alcaa'ila wacayadna calayhim wainsha allah kul caam waantum bikhayr عدنا الى الصومال اليوم عدت الى الصومال والحمد لله بدانا العمل طبعا انا اخصائي في امراض الجهاز الهضمي والمناظير نعمل في مجال